وهاجاك داوديال انتا سيوحي هايان قد بدي يقدر كورونا وركا سومالي كابل مركان وحاد كسو دواتان وركيو دميستران وحامي دهور له لغا باريا دسمياشي كوبر بوري قرحيا دي ويرردي كدعي مغالا دا مقدشو وربحينا رينتا سيكو سابسن وحاينو هيا وريا هنا محمد عثمان داهية هالكني وقوبتي شقاقة ان باني اي كدع دي ان وحا ايدين مغضوة هوتل مكة المكرمة سيدو كلنا اي هالكني وحا كويا ان هلاع يوكي ننكن كلا وحا كسو جيدة ان كويت بلاسة او يدنو اي قسارها طبعا وكسو غاريس لما كان بربر لحال او كم مغضوة ان وحا كنف اي هالكن ان ويرادي اي قرحي شلاي كدع اي انك بضن صدن قف هالكا ان قطو انك سي بضن اي كدع وعمل ان سيدو كلا ولي دات وحا اي شيغي ان هالكا لغول اي هاي ان ميدد او اي كم دهين المير او طبعا قرح مركو او دعي اي كجري ان عروين كم ده عروين كا اي طبعا او قوبتا اي ويرك اي قرحي او كدع اي قنع سيفر بضن اي قوبتا كويا لي ان داتك قنع ستادا هيا شيغي ان دمان هنتيدو دي هالكا اي كوبر بورتي اسلامركا ان اي قاركود اي كسو غارتي قسار نفيد اي mid hantiyad qabta qaraxa uu ka dhacay iyo weerarka ayaa markii aan gaarnay in dabcan waxa noo suurta gashay in aanu la kulanno qaar ka mid ah dadka ganacsatada ahaa ee dabcan oo aan qasaaraha hantiyad iyo mid nafeed ba kasoo gaartay in meesha uu weerarka ka dhacay ee waxay noo sheegeen sida tan magacayga waxa la yiraahdaa Raax Nuur Sabriye waxaan lahayn biyo tusaaloon Soomaaliya ee qarixi waa la kulanay muxuu ahaayay dadkii ku jiray ilmo yar uu ku dhintay ilaa hadda uu ku jiraa dadkii kala qaar ba mar laga soo badbaadiyay ciidamada dawladdu waxay soo gaareen ka soo badbaadiyeen wax ka hore ka soo baxeen dhamaan hantidi waa ku baabaday waxan tii laga macaymin alxamdulillaah dadkii waa ka soo badbaaday cunugaas yar oo saqiirka maahane cunugaasna ilaa hadda waa ku jira biyo tusaaleen Soomaaliya kan ugu dhagan wax ka baxay ma sheegi karno wax ku jira ma sheegi karno ilaa hadda waa isku baabasan yahay gabdhihii markii noo wardanbayd waa ku jireen laakiin inay ka baxeen iyo in kale ma kala sheegi karno waxa ku xareerahanana waa u jeediin qasaaraha meesha gaara waa u jeediin hadda waa billaahi tawfiiq ibraahim magacayga waa Cabdirus Khaliif Xuseen waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan quality point annagoo jawi qurux badan ku jirno iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid ma aanan ku talagalin marka ay qadartan imaanaysay ganacsigeena waa burburay waan ku shaqo beelnay marka saaki waxaan u nimid inaan arursano wixii noo haray oo qashinkii yaraay noo haray iyo wixii noo badbaaday qaraxaan saaki inaan arursano u nimid waana noo fududaatay inaan arursano sidaas ay wax u jiraan sidoo kale waxaan aad iyo aad iyadana aan uga tacsaynay dadkii businesskan eriyadan ku yaal lahaa oo arkaysan qasaare soo gaaray dhibaatada soo gaartay iyo nooca ay u eegtay maanta meeshan iyo shalay nooca ay ahayd yani waa laba aad u kala fog waaye shalay waxaad magaalo shidan siraadan shaqaynaysa maantana waa u jeedaan waa dhibaato weyn baa ka muuqata waa wax laga naxawa yani 4-6 saac gudahood inay problemka intaa inay meeshii jawiga dhamaa isku bedelo yani wax laga naxa waaye mar kale waxaan u tacsiyeedanayaa dadkii soomaaliyeed oo meeshan ku naf waayey ilaahay samari iimaan naga siiyo dhammaanteen waa naga wada baxeen annaga businesskan ka mid ahayn waa u jeeda hadda waa kan waa runtii derbigii basaa taagan waxa way yaraatay laga badbaadiyay ama laga saaray ma jirto annaga meeshan ku dhex jiray ilaahay amarkiis ilaahay waxba naguma soo gaarsiin waan caafimaad qabnaa hogey jugjuga mooyee wax kale oo soo gaaray ma jiraan wax ku dhintana ma jiraan alxamdulilah rabbil caalamiin biqudrati illaah waa u jeedaan meesha noqotay meesha noocaas noqotay baan ku jiray anagu waana ka badbaadnay alxamdulilah rabbil caalamiin meeshii goobta xilligan ka rabay ka dibeydnay wax dhibaataan ma kala kulmin alxamdulilah walaalay wax ku gaarayna kitaabkooda gacanta midig allah ka siiyo dabcan dadka reer muqdisho ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa xilliga ee qaraxyadu ay dhacaan oo sidoo kale goobo ganacsi ay burburaan sidoo kalena waxaa ku nafwaaya boqolaal dad soomaaliyeed ah maxamed cismaan magaalada caasimada ah ee muqdisho somali cable tv